مامو سينب حاجي محمد سينب قاس او كميدا هاوين كهرقيسا ايا داليشي هنان كايو شاقيان مامو الكا دولة دا هوسي مغالة دا هرقيسا وحان الشيكتي ان لو قيستي تعدي ايا عدالة درو كليغيت كو كوبان كدي مركي شاقالاها دولة دا هوسي اي دوميان وجهد دا هوي قيدا بلسي آن اي دومين دمان قريهي كلي اي لسنا مامو سينب وحاي الشيكتي ان اي اسو تاقنيد تعدي ان لو قيسان ايا هاوين كهرقيسا بلسي ماانتا اي كود عدي اي يدا كدي مركي ماير كمغالة دا هرقيسا اي لهور تاكتي عباشا اي دعوت كدانا شاقالها سيدو ميه هوي غيدا تا ولي انتان ولي ميديا سندا هاي سو تاقيم اوران محاجرية محادعية لكن ماانتا وحاي سو كعيي ووح دبا توينو اتابطي او عدالة دارا ان ايو قاب كقوله هنديجان كعصبي وشقينا يعقاب كيف جت وخل درا أما كحيس بقى وعد مدي إنه كسهر كذا ما ملذي هرة ما ملذي هرة أي لف علتمية يا كسيه ورقدني يا ما من كرايس حي ما من كهرة وحمو هينا كايا قصعنا يا وحاسو ميرنا ما من كيو هرة نلا شقين مينه أو حوها ما من لجهرة يا من كشقين مينه كايا من كشقينا وياها كوا شقيه محمى لكن حويان إنا ترى هذا maamulkii hore wixii uu sameeyay qaban mayno anagu kaayagaan ka ficiltamayna oo kaayagaan sameeyna waayay haddii sameeyna kii hore dadsi barre lagu shaqeynayne wuxuu ahaa nin xildhibaano isagu wadaa baarlamaan ku subaxo cod ku soo baxo isagoo maayiro imi kana taagan wax khaladaad oo markaa isagu sameeyay oo anaga bulshahaano muuqanayeen leenahay waxa sax xunna ma arkayno habsa dhacdo idigu soo waxa aragtaan baa noqoto aqalkan aan hor taaganahay ee lixdan ka sano dhisna ee aan maanta u damcay inaan maxaan rahay deer yar oo shabaga mariyo ee shabagiisa lay diiday ee deerkii dhagax ahaayeen siru ku dhisna deerkiisa la dumiyay ee aqalkii ku xigeey la midka haana uu ka yahay oo ujeeddo loo qaatay aanan garaneyn ujeeddo loo qaatay iyo sababta cagaf bay soo qaateen waxay oranayeen waxaan nahay maxaan rahay in gola deegan baan nabay leeyeen markay isku soo xilqaameen inay soo qaataan cagaf ay yidhaahdaan waxaan dumineyna day waxay ahayd intan oo kaliya labada mitir inay dumiyaan oo kaliya ma ahayn day waxay wixii khaladaad ku jiray inay raaciyaan laakiin wixii khaladaad ku jiray ma raacinin waxay noqotay in gurigeygii oo kaliya ay dumiyaan sama fahmin mid kale dhibaatooyinka kale na haysta xween haddii xistaa maanta wax soo dhamee oo wax qabso qofta maraba tahay total discrimination wax la daawo ma baa dhacay xitaa dadka disability ah ee curyaaminta waa nala mid dadka disability ah ee gurguranaya cid hoos ma eegto dumar kan cid hoos ma eegto cidina wax kama dhigaysato gabadhii xildhibaan ama dhalay ama la dhalatay way helaysaa waxay doonto laakiin intii kala xiradooda baaday habeenkii bay raggu isu gudayaan habeenkii bay wax la wixii sharci ah ayagu ay waxay ayagu daa mulaaqaya sharci ma jiree waxay walaaqanayaan soo walaaqdaan habeenkii bay raggu wax ku soo dhameystaan guriyaha ninka baayarkay ugu tagayaan ninka wasiirka bay u tagayaan ninka xildhibaanka bay u tagayaan habeenkii wax la dhameeyay unba subaxii lagu soo shaqo tagaa subaxii qofka dumar hadda israahda shaqada aday qabso bal gurigaaga iyo hantidaad iyo waxaagii u shaqo tag ya ma helayso ninkii ay uga baahnayd sharcigan inay wax kala qabsato oo maayarka ama maayar ku xigeenkii ah marka golaha deegaanka waxaad moodaa inuu gabigiisa horta aanu qaabka u shaqeynaya aan ahayn ba qaab bilaadnimada ku jirta horta ma aha waayo waxaad arkaysaa oon shalita u soo taagnayn inuu arkaynay ama xalay baynu arkaynay caruur yar yar oo under age oo 7 jir iyo 6 jir iyo 8 jir oo dad laga reebayo waye yani seena bay waxa leedahay dawladdii hoose gurigeena way dumisay guriyihii kalena way dhaaftay ha arsashan nin wata ayin baan iga deerkayga dumiyay ina sharci ku duminayay mu jirin taasani kala wada sameeyay dhamaan haweenkintay ka taraleegi oo discretion wankaasi inuu dhacay uu wadan ka dhacayna waa la wada ogeyay taasi ayagu baana wax doorta ayagu baana la dumiyaa ayagu baa wax doorta ayagu maana la dilaa ayagu baa wax doorta ayagu ma xaqooda la dhacaa meeshii doonaa baa joogan wayahay ee waxaad sheegtay tiin baan igu dhacday aniga wayahay amarka waxaad sheegtay inuu ka soo baxay waaxda ama degmada isaga magacantiisa ku dumiyay cagafta keenay wayahay nidaamka dawliga uu kala sareeyay dawladdii sare dawladdii hoose ma u geysay ee magaalada waan u geeyay ha saakan u geeyay saakan u baxay already waa baan ogeyn bay ku leeyahay habeenimadii baaba nala sheegay inay waxan jiraan iyad u geysay markaa dacwadada waxaan u geeyay maayirkii markaan ku yidhi maadaama haddaba aad saa yeesheen bal maamulkii hore dem waxay si aad bare wuxuu ahaa Somaliland buu ahaaye hadduu hotelka markaa maayir ahaa wixii uu sameeyay iskabada laakiin aniga wixii aniga igu dhacay kharashaadkayga iyo dunkayga waxay igu burburay halkaa iska dhiga ma lay samayn karaya imika ma lay ogaan karaya maya buu yidhi lama ogolaanayo ma lama ogolaanaya ma jirto buu yidhi
وأرين أنا جانا نلقو صوت شيء صدق أول اللي هي جوري ما دسنا كرتان وما دكانا كرابشان كله أقول هذا اللي ودسي وحجارو كوش يا جماعة يجرينا أي كذا كده دمية كوه هناك كده كده مية ما عمل كده دولة حاسة أياب دمية بكل أنا ما عمل كده دولة حاسة عارسة ما عمل كده دولة حاسة دسيا برا موكش قاين هنا ما عمل عصب وهاي ما عمل ما عمل بدبت هاجي ما عمل ما بدبت هاجي قلت دكان بهين قلت دكان ويا إما كنا قلت دكان بوليه وحوا نشيم ويا نروح حمينا ما بعنا نعرقنا waxaan doonayaa kale inaan sawada u mariyo hoggaanka caalamka ee Soomaaliland ama Soomaaliyaba waxaan sheegayaa in aan haba yaraatay dumaro aan waxba yaraatay hadda gola deegan dooratan iyo hadda balaay dooratan iyo hadda madaxweyne dooratan cidna aan idin joojineyn sida ay dumarku u dhiban yihiin loogu wada dhibay wallahi alcadiim waxaan arkay on darhaata arkay islaan curyaamada oo gacmaha ku soconaysa oo aan jirjirada fuuli kareynin oo loo diiday inay gasho xafiiska maayirka ayaanu soo taagnaa ma fahmisa marka waxa weeyaan ciidimo ogola dumar dumarna waxa leeyahay nacdalibahaydin karto hadii aad mudgola deegaano dambe aan ugu dooratan oo soo saarta ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shield si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application ka dahab shield ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo ku sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin. Dahab Shield, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland السلام عليكم السلام عليكم وحنا نتعلم هذا الشركة نقول سحانيد هو قلاني إنترنت ضعيف وقتي جينا في عن إنك كعيارة دل بإنترنت كفيبركو أهم الحوار بدن سكوا هلين لما دال بدن كرا 818 سعد نو بحبناه